نيهو كريستي كيوان مليا بوغاري شو يو قبصري داتكو يغو تعلم يسوي مادام بلين عودكي سيو اي لا يابا قفكن يغو لا يابا يسوي مادام لكو حمولاني تاقر احان اي وغي مادام لكن داتكو حيسوي مادام قفكن محوكو هستياء محوكا هدليا ايو حيابا نعاس بكوس دمان تمكانو هدين دربان قاطو waan magaranaysa ay tamo durbaan halka banaanka la isteego dugba magaranaysa la soo siin dadka dhana way daawanayaan waxa ay ninkan maxaa ka khaldan oo muxuu ku hadlayaa tolo wax maalaya ana iska hal durbaanaan tamo assalamu alaykum asxaabta sharafta laga markale yaa anagii idinkii oo na daawanayo wara waxaan ku cusinaa channel subscribe sartan si ismadan show iyo lib ismadan tnt igu qaata asxaabta hargabay haya aan miyala ay ayo ma karay dhawr heesood ba soo waday tan codkii qaba kor intaan codkii qaba kor baa codkiiga xumaaday sidan codkiiga noqday marka hargabay haya aan waxaan doonayaa inaan ka hadlo barnaamij maana dhaweeyd aan sameeynay oo aan u bixinay barnaamijka dhagahada waa iska barnaamij waa entertainment ama waxyaabo aad sameysay youtuber hadda tahay sometimes inaan wax ka bedesho ayaa fiican aan marka barnaamijka falcelin ba ka timid shakhsiyaad ka xumaadayna way jiraan shakhsiyaad soo dhaweeyayna way jiraan shakhsiyaadka aanu ma oranayaa dee qof gooni ama qof heelba ku dhigaanaynay ay isku ekaadeen barnaamijka iyo macnaha ayagu waxa ay dhaqanahan ama dee ay siirashay beheen shakhsiyaadka taageera laftirkooda qaar ba ka xanaaqay maalin walba qasab maaha in adiga lagu sameeyo wixii adiga maana ee ku farxad gelinaya qofka taageerto sometimes aan waxyaabaad ka xumaato waa lagu sameynayaa kaliya laakiin adoo inaad ka xumaato aan waa raganimo ama aad ku taageerto community-gaaga marka aynu ka gudubno aan community-ga halka aan kaga tago inta ka soo xumaato waxa weeyaan waxa ka soo hadlay youtuber KCK la yiraahdo isagoo iska dhigaya inuu dhaxdhaxaad yahay haddana saasay tahay wuxuu aad u saarayay aniga iyo saaxiibkay Big Bro oo barnaamijka isla daadihinayna dhiga hadal laakiin haddana saasay tahay ma aragtay shakhsi hadii maanta aad tiraahdid shakhsigan waxa weeyaan maxaa loo caayaa haduu sidaa yahay fiiriya waa wixii adiga laftirkaaga inaad caayadaa rabtaa moogta hadii macnaha qofkani suwaalkiisu jeexan yahay ama maaragtay marka eeg isagoo dhexdhexaada KCK haddana saasta waxyaabo badan oo aan dhihin ayuu ku darsaday isagoo usoo qaatay markaa qiso u yaraa ekayd Dirisle Cabdi inay iskana dhigayay inuu danin dhexdhexaada yahayo oo Dirisle difaacayo kale iska dhigay isagoo islaa labadoodaba wajiga kama lihin raad adiga buu jeenay kaamil yihiin waxtana oday ma kaadiga lagu ka jirtana dema garaneyno laba youtuber aan baynaa ayo haddana saasay tahay Dirislena wuu caayay anagana wuu nacay Dirisle muxuu ku caayay eray aanan ku dhihin eeg xataa titlkiisa dib loo fiiriyo wuxuu ku soo qoray qol yar hee qolba ma aanan dhihin guri wuxuu u kireystay gurigaasi ma guri buuxaa ma guri maaragtay komedinadiisa iyo adduunkiisa miisaskiisa anagu guri baan ku soo gabagabeynay shakhsiyaasi inuu de guri u kireystay markii dambe meesha ka yaabay de u bogey laakiin isagu wuxuu yiri qol yar buujooder u dhaxyaala ariga anagu maana oran baan leenahay Dirisle isaga yiri mana ka warhayna hadii ma kasay ku soo baraarugnay laakiin wuxuu doonayaa odayga si uu ku yara galo madaxana isugu galiya ismadhaanta iyo Isla Cabdiarinta kama soo hadlo dabcan nin dira dirimadiisa qaateena maaha nin hadda intuu qaatay isna soo xanaaqi doono oo afka soo furan doonana uma eka sababta barnaamijku dhaga hadal buu ahaa barnaamijki dhaga hadal markay isagu CK wuxuu yiri sidan maxay baba okay ereyga hadaba waxa uu noqonayaa aan loo sirad noqotay idinku waa danteen waa sax nin horta anaga iska mashquulsanahay macnaha CK waxaan leeyahay maadaama adiga wali aad doob tahay oo cid ka hadaba qeylinaysa aan jirin oo wali waxaaga iska haysato walow mar aad street square aday maarti laakiin hadana sida qadar ilaahay de fashil iska dhacay fashil markaan ku leeyahay siyaabaha qaar ha u qaadin laakiin macnaha inde hadana sastay oo si socon waayay de hawshaas wax walba waa qadar sidoo guurku baa calaf u yahay bufri kuna soo kala calaf u yahay waad nooga challenge badan tahay youtube laakiin anagu sometimes waxa layna iska seexano aw la kala raacno youtube kaliya aanan ku ekaan kareynin because laga yaabo qarashaadka laga rabo ka badan in laga rabo de maadaama aabana la yiri ma hayna kugu faanaya balse waxa weeyaan macnaha haday ay jirto darajo ka weyn qofka ama xil adiga kaad haysa ka weyn markii uu hayo isku waqti ma ahanaysa taasa waxa keentay sometimes inana youtube ka waxba u duubin dabcan markii aad heerka gaadho ayaad aduuna sheegi doontaa in sometimes youtube ka aan laga mashquuli doono marka nihow Kristi Kevin Milya Bugari show yu qabsaday dadku iyagoo jecel inay isugu yimaadaan bal inay codkiisa iyo ay la yaabaan qofkan iyagoo la yaabanay isugu yimaadaan laakiin wuxuu moodaa inay taageer ahaan ay ugu yimaadeen laakiin dadku waxay isugu yimaadaan qofkan muxuu ku heesaya muxuu ka hadlaya iyo waxyaabo noocaas because demand timkan oo hadan durbaan qaato oo aan magaranaysa ay tamo durbaan halka banaanka la isteego dugba magaranaysa la soo siin dadka dhana way daawanayaan waxa ay ninkan maxaa ka khaldan oo muxuu ku hadlaya tolo wax maalaya ana iska hal durbaanaan tumo marka durbaan kasta oo dadku isku yimaadaan maaha inaad taageerayaal aan ahaan inaad
شو أوقف ده هذه سمتها من سد سي كي وحنا أركي يسق وكه الله يا أنا حمل مركز جوا ليلى لي إحنا عاز لكن نحن مركز جوني إلى دار السلام عطيني حتى دار السلام أنا وحنا أبي لوني أنت تكو أتي كرا فلوج يكسر سمين كرا ما كده بع بيوتيوبر ده فهمين لكن أنا وقرني بمر وبيسكت تيجي نو أسكت وريني الله هكذا شو يا أفرقف السوق بقية معناها سي كي هكذا شو أوقف تعرف كده هذي ليس أنا ولا كده تكي حمل جوجي نتاجر سنة بن وقت لقى هذي لي وحنا أنت تكي كو أنا الله كلنا بحتا مركي garoon karkiisana lagu xiray iyadoo xamaran la ogeyn been nimid markaas aad dirtid anagu leedaan tagnay oo ay maartay shacabki joogan kulli cadeynteeda ee dewaatano ee wadarkiisa sida markaa ay noo soo dhaweeyeen markaa de social media na qof walba horta waxba ku jooga anagu waxba ku joognaa adigana waxba ku joogtaa marka inaad looser nooga dhigto markii aanu yara mashquul lahawlaha noo gaarka ah aanu magaranaysaa mas'uuliyadda nasaaran ee adiga aanu ka sareyno eeg adiga macnaheedu eeg mas'uuliyadda aanu ka sareyno ilaahay la siiyay markii aanu ku yara mashquulo iyo hawluhu gooniyo maxaa u fiican iyo maxaa u wanaagsan tema hayna looser noqon sidaadana online ma ahaan karno because wax ka hadaba qeylinaya ma jiraan bay ciidku xisaabinaysa ma laha حاجات كده على حاجات مرتي عيد كده هاي السمالة عيد واحد ويدين يسوي مسؤولية ده سايقة كده سعرنا كمية كلها مثلاً مركز لقيت كده ميت فهم لي جاية وإني جاي من جوا سعر بخصوص ده ما فهم لي ولا هاي أنا كده كنا وجاري هاي هذا أنا كه مسؤولية بيجا سعر لوسر نيمة معها مرك تدك تاكو فكرة يا لوسر نيمة معها بخصوص وحصو سعر كنا بس خير هذا ما هنا إن مجرنا يساي إن عندني لكن هذا بقى وده أركضون تا وحصو سعر كي يصير أي مجرنا يساي waxa noqdan because waxyaabo badan ma sawadna maadaamo aanu fursad u soo helnay marka aan waxan kooran la meesha dirisle iyo ismadaanto hadii xataa ismadaanta ay ku dhiga hadleen baxta ay dhacday in dirisle cabdi ku dhiga hadleen adiga postkaaga ma banaana marka aad badu ma santahay mudane een waa sax imkayno magaranaysaa ayda ismadaanto sidii hore ay ka yara ha ayda magaranaysaa marka ku riyoon jirtee soo jirtee ismadaanto kullu marka dirisle de ka imanaysay dhanka Europe gormaa talo darajada ismadaanto kaafi abdi big bro iyo aad gaari doonta aad ku riyoonaysa ma taagin waas maadaama ay ra mashquulnay laakiin aan weer abdi samaa indhi malaha haddana saasay taa ku sheegay sababta keentay in ay wax soo saar la'aantu in adiga mas'uuliyadta aad haysa ka weyn in aanu hayno ni way baa tahay kulli inaan ku raataas iyo taas ma wanaagsana mana aha saan ku sheegay inaan ku faanayno oo macnaheedu adiga ilaahay baa garanaysa taada dib u dhigaan in Ilaahay ba hore u soo dhigay laakiin macnaha waxaan rabaa in aniga iga tahay inaan ku fahansiino in waqti badan aanan u haynin sometimes YouTube laakiin markii aan waqti u helayna taageerayaasheeda la qaadanayno Ilaahay ma yahay taa kun qof nadaawato 500 qof ma nadaawato ixtiraam iyo respect baan ugu leeyahay because waqti bay soo galiyeen markaa taas ninka ma xumin aad baan u faraxsanahay baa islaada ragii taw ha laakiin adiga kugu yara jirtaa ragii eeg waayo waayo ana ma sidan adiga laakiin kugu jirtaa hadii wax faa'iido baa tahay ragad ku riyoon jirtay inaad gaado miyad ha okay marka intaas aan kuleeyahay baa kuleeyahay saaxib KCK and waxyaabo badan oo kale oo hayaan way jirtaa laakiin dib male waxyaabahan hayo waxaad ka arki doontaa barnaamijka adigana bal markaa ku ekaada ayaa dadka soo dhaxbixi karaan barnaamijkan dhiga hadal waa barnaamij taxana ah qof aan laga tagaya ma jirto een qof walba waxa laga yeebnaa qisay qaar ay kaadaan dadka qaar baa haday rabaan isku qisan noqon karo laakiin de kulli dadku way uun soo wada qaadan doona laakiin waxani waa social media waxa weyn dad caan tahay ama wax ku eegba laga hadlay ama adaba toos laga hadlay hebel waa sidan iyo sidan marka dulqaadkeeda lahow hadii aad ka fursan weydo hiidka ku gaaro aad xanaaqdana deynad ka jawaabtid heli kartaa ilaa af Soomaali bisii kaanta sanku soo gogoyni wa assalaamu alaykum